Saliban Mahmoud Aden gudoomiyaha aqalka kulaha odayaasha guurti da Soomaaliland oo qayb ka mid ah warfidiyanka kulaha la yahrunta aqalka baarlamaanka kadib markii uu ka soo laabtay socdaal dibadeed oo maalmihii laga soo gudbay dalka dibadiisa ugu maqnaa ay waxa uu ka hadlay culada ka soo cusboonaatay deegaanka hoosimaada gobolka Sool isla markaana u dhaxaysa laba beelood oo deer wadaaga ku wada dhaqan deegaanadaasi waxaan ugu baaqaynaa qaatan qoroyin ka distilaya ti wax kale inoo oran karaa ma jirtee ilaahay soo hadhay anagu ducaynay ducaynay mala qoladiina dhalinyarada baa hadhay oo ilaahay buu dhigaysta anagu ducayn iyagana waxaan leenahay war yar culka la joojo culka la joojo nin ninkii dhintaa oo labadii noqdo waa ka dhinto qaranku ka dhinto colaada ha la joojiyo ha la nabdo abaar iyo colaadi wax iskalaba ma waynu isnabi jirnay berigii hore oo marka barwaaqadaynu kibri jirnay oo isku durdurin jirnay waa maxay tan colaadii iyo abaartaas la eegatay haryaada ha la joojo kow maxaad kale weydiisa seer bararka dee waxaa wadaa sokoon xoolo istaagay xoolaha yar iyo wixii dibadda laynooga soo diro malaha hadda waxaaba badan inta dadkeennu inoogu deeqo allaha dhowro abaartana dee ilaahay naga jabiyo seed bararka doolar weeye doolarkuna dibadda iyo xoolaha yarbo nabadda isagoo si wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale Saliban Mahmoud Aden ka hadlay muushinka ka dhankaasa liiga bilatari ee dowladda Soomaaliland iyo imaaraadku ay ku kala saxdeen magaalada Abu Dubai in laga dhigo magaalada berbera ee la keenay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu diidan yahay berigii hore dhalooq booranti dhalooq bay ku dhajiyeen way iska hadaltiin yidhi hay ka qaban karaan mayagaa le Soomaaliland baa la dee Soomaaliland way isku raacsantahay waxay inoo diidayaan intaa yar ee adduunku inoo soo jeesanayo baa laynaga hortaagay aan dhegaysan waxa uu ka deeriyay marxaladda adag ee xilligan ka jirta deegaanka ka tirsan Soomaaliland ee kuu ka taaya baaraha iyo sidoo kale cudurrada ka dilaacay deegaanadaasi isagoona ku baaqay in kurma degdeg la gaarsiiyo bulshada ku dhaqan deegaanada reer guuraaga horta abaaraha ilaahay naga jabiyo ilaahay uga soo qabooji ilaahow maanta aad baan u jilicsannahay abaar dalkoo dhan camiibto ka maanta ka hor maanaan arag wuxuun baa hadhi jiray aad ka reebi jirtay ilaahu naga jibi ilaahuna qabooji oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada Hargeysa.